الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد iyadoo guud ahaan ba caalamka islaam maanta laga tukaday salaada ciidul fidriga ayaa magaalada caynab ee caasimadda u ah gobolka saraar waxay ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday salaada ciidul fidriga kumanaan ka tirsan shacabka magaalada caynab ayaa salaada ku oogay garoonka kubadda cagta ee saraar stadium waxaana bulshada tukashada salaada kala qayb galay maamulka gobolka saraar kuwa degmada caynab waxaana dhammaan habmalyaha wada u mariyeen ummada muslimiinta gaar ahaan bulshada somaliland iyagoo sidoo kalena maamulka gobolka saraar iyo kuwa degmada caynab ay bulshada gobolka saraar ugu baaqeen in ay si weyn u ilaaliyaan nabadgelyada dhanka الله وما لنا يبقى النهاي مع شريعة دادك الإسلام كيسوس وحاضري إني سامحان وعلوش إسكسي دايان سامحناكم ورا ليس سامح سامحناكم وحي لكو سوى صوتا دور شدي دور شدي ما أنت وعويا أيام يربع كهري ولم نشرح بينا دور شدا وين نتسنى نامسن aynu nabadgelyo faydka ugu ridnaa Soomaaliland umadeeda gobolka Saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak dhamaantiin waxaan idin ka codsanayaa sidaan horeba aanu maalintaan imid u sheegay in nabadgelyada aynu ilaalino moranku iyo dhibaatadu way iska iman kartaa dadka wax way dhaxmari karaan laalxiin waxa loo baahan yahay sidii xeerarkeenu ahaa in la xaliyo buluuska la keeno khalad aan khalad lagu sixin sida awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku codsanayaa adduunyada nabadgelyo haddii laba wax soconaya ma jiro wax kastoo yimaada inaynu arrinteenna xalisanno dhammaan ummadda muslimiinta meel kasto ay joogto caalamka islaamka oo dhan ummaddeenna somaliland gaar ahaan gobolka saraar dhammaan dadweynihiisa gobollada iyo degmooyinkaba waxaan leeyahay ku ciida ciid mubaarak inaan saddex qodob oo kaliya ka hadlo qodob koow waxa weeyaan inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna waa muhuraan labo waxay nagu soo foolle doorashadii golayaasha iyo deegaanka oo isku sidkan oo aynaan hore u arag taana waxay keenaysaa in rag badan oo ama ama ilmaadeera ama isku faamiliya ay tartamayaan inaanu waxaa la caadifayn qof waliba uu nasiibkiisana sugo si asluub oo qurux badanna u ololayo oo aan la keenin khilaaf iyo wax keenaya ma garanaysaa isku dhac bulsho in laga feejignaado ayaan runtii idinkala dardaarmaya waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa kolley waxaa jirta xanuunkii covid-19 ilaahay runtii wuu inaga samato bixiyey oo runtii isu soo baxa iyo kulanka faraha badan leh runtii iyadana la yareeyo telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada caynab waxayna dhambaal hambalyaha u direen walaalahooda muslimiinta gaar ahaan reer Soomaaliland bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka oo dhan daafaa caalamka meel ay ka nool yihiin oo dhan gaar ahaan waxaan leeyahay bulshooyinka gobolka Saraar iyo asxaabteyda familigeyga friendskeyga waxaan leeyahay ciid mubaarak bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr halkan waxaan salaamayaa guud ahaan shacabka muslimiinta ee meel kasii joogaan caalamka gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer somaliland gaar ahaan waxaan sii salaamayaa degmada caynaba gobolka saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak si khaasa u hambalyeynayaa shacabka jamhuuriyadda barakaysan ee somaliland ugu horreeya madaxweynaha qaranka muuse bihi cabdi waxaan sidoo kale hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda somaliland ee jiidda hore ku sugan waxaan sidoo kale hambalyo la wadaagayaa hambalyo khaas u dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka saraar khaasatan shacabweynaha degmada caynab waxaan gaar ahaan hambalyo ugu dirayaa hambalyada ciidda dhammaan shacabweynaha gobolka saraar siiba degmada caynab waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan shucuubta islaamka waxaan kaloo aan hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer somaliland meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay kullu caam waantum bilkhayr waxaan si gaara aan u hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka saraar ee degmada caynaba bismillaahi raxmaani raxiim ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr
دمان با امد مسلمين تا ميل اي جوغان با وحان لي عيد مبارك كارهان شعبك الصومالي لا وحان لي عيد مبارك بسم الله الرحمن الرحيم همبليو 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 دمان وحانو همبليين يا امد اسلام كا مناسبة عيد الفطر كا وديد يا شعب وينها رير صومالي لان صدح وقلع لولا قلع غرر يا قلعها وسيرها مدحوينها جمهورية دي مدحوينها كحيجينكا وحان سيقارا وهم بليينيا وسيرك وزارة المالية ده وسيرك حيجينكا أقاسمها قود يا أقاسمها واحدة عشورها برقة يا كحيجينكيس يا دمان شغالوينها وزارة المالية ده وحان سيقارا يانا وهم بليينيا إهل كيجا قويس كيجا يا قرابة بيضا يا دمان فهم لقا يا شعبوينها قبل كسرار وعن الله وهي عيدن عيدين وهي قوغال سيو بش بش يا برواغو سلبان علم السعيد سلبان كيكو سهن تيفي عينبو